ahaan darawaliinta gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera oo maanta halkan isu soo bax ballaadhan isugu yimi ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen caymiska sida qasabka la doonayo in gaadiidkooda lagu geliyo, isla markaana waxa ay sheegeen in dekedda Berbera laga mamnuucay gaadhigii aan sidan warqaddaasi caymiska ah. Sidoo kalena waxa ay eedo culus u jeediyeen darawaliinta gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera. Gudoomiyaha guddida gaadiidleyda Tawfiiq ee magaalada Berbera iyagoona ku eedeeyey inuu ku qasbayo caymiskaasi la doonayo in sida qasabka gaadiidkooda lagu geliyo. waxaanay baaq culus u direen madaxweynaha Soomaaliland iyagoona sheegay inaanay marnaba aqbalaynin in caymiskaasi kootada ah gaadiidkooda geliyaan. waxaan halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha muxtarimka ah ee gaadiidleyda waaweyn iyo qaar ka mid ah darawaliinta gaadiidkaasi. aya keena maanta gaadiidkaygana halkan tuban arrimadana arrintaasaanu ku soo koobnay laba qodob. qodobka hore oo ah igshooran meel laga soo xawilay iyo meel laga soo duuduba aanaan garanayn oo na lagu soo dhex tuurayna la yidhi khasab ku qadee taa iyada gunta iyo qarka markan ku dhiijinay wuxuu noqday mid aan anfacayn. taa iyada waanu ka soo horjeednaa qodobkaas igshooranka ah oo marka saasa gaadiidweyne isla qaatay nama anfaco. waa taa. qodobka labaad waxa weeye xafiiskaygii gudoomiyahayagii awal hore annagaa keenay oo u sabab ahayn oo u nooga shaqayn jiray imakana gaadiidkii markuu eegay dhinac walba ka eegay wuxuu noqday khasaare maahaane midaan faa'iido noolahayn. isagiina waxaanu ku soo gabagabaynay maanta laga bilaabo kalsoonidu inaanu kala noqonno oo aan wax xil oo dambe noo hayn. waxa weeyaan dhibaatadaasi shooran meeluu ka socdaa aanaan garanayn ilaa iyo iminka oo dad bareefadi wataan ayaa la yidhi dekeddii baa loo xidhayaa cidiba geli mayso. maxay ahaydey taasina waxa weeyaan in qoolaydu de biyaha kuma qoor qabasho biyaha kuma cabto ee waxa weeyaan qofku isagaa dantiisa hadduu ka arkana gala haddii kalena ka jooga. markaa igshoor kaa horta sidaas waxaanu isaga waanu halkaa waanu iska joojinay oo mid aanu gelayna ma aha ilaa cid nagu qasbi kartaana ma jirto. waxa kale oo aanu halkan ku soo jeedinaynaa markii guddidii gaadiidkii aanu dooranay markii ay dhibaato badan ka shaqaysay guddidii fulinta la waayay xafiiska uu gudoomiyuhu ka saaray meeshii markii uu ka saaray xitaa labadii ku-xigeenka iyo xukayibaan ilaa imika lahaynin markuu isagii noqday mid ka shaqaynaya gaadiidkii aanu shaqaynayn guddidaana dhammaanteed kalsoonidii waanu kala noqonnay. waxaanaanu taladii gaadiidka u dhiibnay 15 oday oo ugu weyn yahay oday yuusuf niyow adduunka dee igshooranku wuu ka jiraa laakiin igshooran qasabi ma jiro. igshooran xafiiska iyagii iyo guddoomiyahayaga nagu qasbayo oo uu yidhi qasab ku gala waanu saaka halkan kalo kula kulannay nalaguna yidhi dekeddii maba gelaysaan haddii aa gaadiid laytihiin haddaydaan igshooran gelin. adduunkana igshooran qasabi ma jiro. igshoorankaasina wax annaga naanfacaya iyo waxaanu u wadno iyo waxaanu gelayno iyo wax nalagu qasbayo ma aha haddii madaxweynuhu uu maqlayo iyo haddii wasiirka gaadiidku uu maqlayo iyo haddii dowladda Soomaaliland ay maqlaysaba annagu gaadiidkii Soomaaliland u shaqaynayay baanu nahay. kuwii dalka lagu soo galay baa kuwaasa. maanta igshooran qasaba ma gelayaan. muusow kuwii aadsaarayd baa muuqdo oo halkaa taagan. maantana madaxweyne mudane madaxweyne in qasab nalagu yaahdo igshooran ku gala xaq nalooguma laha. soomaaliland maanaanu shaqaynayn, hargeysaanaan la urgeynayn, burcaanaan la urgeynayn, berberaanaan la urgeynayn, dekeddaanaan gelaynin. annagu maanta shaqayn mayno haddii aanu gaadiidnay haddii aanaga soomaaliland naga maarmaysana jawaab degdeg ahna la siiyo. qodobkaasi waa kow. qodobka labaad xafiiskii gaadiidka ee noo shaqaynayay ee aanu hore annagu uga shaqaynaynay ummaddii nimankii aanu ku wareejinay ma hayno, meelay ku maqan yihiinna war uma hayno. dee xafiiskii inay odayaasha noogu wareejiyaan wixii ka jooga mala cidiba ma joogtee. wixii ka jooga inay odayaasha xafiiska noogu wareejiyaan go-aanka waanu ku wada soconnaa haddaanu reer gaadiidulanay. danbaa reer guuraada la yidhahay waxay isu keentay danbaa isu keentay maanta gaadiidka halkan igshooranka la leeyahay wuxuu bixinayaa gaaruu samaynaya sharciga adduunka u yaalla ninka gaari igshooran garaynaya gaadhigu waa gaari uu damaanad qaado oo bireeg leh oo wax leh oo isaga la eegay oo isaga la qiimeeyey oo qiimihiisa hadduu caawa gubta loola intaasuu qiimihiisii ahaa lacagaan kaa urursado wataa muraadu daloosha ku qabo
وكا وربك اسد رجلي وربك اسد مانت غازان غير انا دمينويا بينار انا هتا لك اسد مانت غازي انا بينار اكشورنكو شرعي بولي هي كوتر ماها اكشورنكو كتر انا دكوى بقبائل واكتين واكتاي يا نو والبا اما تبندي لا مالا تنفير كوضا بحي واحنا لوغس بامي لان وحوي وحوري بهل يريك شارم بالله يراه ما كسوق علي أو شارم مذحوينا حرام دب دت كين شارم مذحوينا لو جب عدو شارم مذحوينا وحلاقة قد ورانا وا وآخرت وحن الله نيم مذحوينا هي حكومة دوا شار كاجي أنا لو جب عدو مذحوينا بابور تو أكوي كوي عدي وأكوي كوي شقيني وأكوي عري هبين وطن كا أجر هي أهيليني وأكوي سهل جمي رجيت شباب بابور تقرواتها ragii jajabay ayaa baawurta wadootan cidna shaah u dhiibin kuu baawurtooda gubtay ba jooga in ina yaro meel ka yimiyo AC ku socdaa haddu lacag u soo doonto oo lacag ugu soo qorto madaxweyne inta aad ka sharaf badan tahay arrinka ka noqobaan ku leenay waxa kale oo na haysta xafiis gaadiid oo ikshooranka la saaxiiba oo isku ay family yihiin ka meesha lagu qoray iyo ka xafiiska haya iyo ka wadaba way yaraalkaasina way yara qoy yara reereysantay madaxweynaha arrinka wax ka qaboobaan ku leenay wadanku inuu horo u maro oo ikshooran la sameeyo danta ugu jirta dadka laakiin ikshooran xoogaysan oo qabyaaladaysan ma dooneyno xafiiska gaadiidka shuraak uu leeyahay siduu u socdo ma rabno kalsoonida baanu kala noqonay waan ka hadlayaa arrintan raggu ka hadlay badanna maayo marka u horeysa anigu 7 jir baan أفرد كنت صنادات بربان كتاجنا إلا الكويت إلا كسمايو أنت أصور دو في عم بده يبقى كسر شقي لا شيء ده ولي هو عين خاص هو كمارك مارك شلة تدات بلون وانت كم غنا وبر جد جسنا شو ويا رحم صوي شلة مارك هو يبقى كوري شلة الشمال اللي يسو يا جديد كيس أول حياة مشرة ما يبين قط بربرة على أول شيء بربرة ده كده بربرة إما كان هو إيست أفريقيا بورت وده كده بارك أفريقيا قاعدين كانوا مو هاي وحير وحير بوها إما كانوا حوايي وحوايي إيست أفريقيا ترانسبورتيشن أو سومالي لان يونيون وأفريقا بريق أفريقا اللي مو قاعدين كانوا غضي ملايين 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 قاعدي أيان كالله ينول لقود دول بقتي وعد عاد إيش هي شركة ما قاعدين توفيق علينا أنا التوفيق بحيي سقاشني يوتو دبدي أنا بحيي توفيق ترانسبورتيشن يونيون أنا بحيي وعلو بحيرة واحد ومدل سكر ارميجا اللي حين كسنوات سيعد دولو سور رفريسي حيث ارسطوها الواولا لودو توفيق ما انت واحد قرار الله يعني انتو دبعت الشرع واحد توفيق هولو قوتك ديجي وركا واحد لاي قاليتكو واحد قبلا اما سا نين كلا بعد سعب الدي واحد سوق قيستي اما مكا او قيستي هيا ميدا لبعد وعد يشتاق قاليدو قبيالت ايا اسكك ايا قرمو ايا اسكك waa halka ina dhigay dantii gaadiidkan wada lahaa gaadiidkan aad arkaysaan halkan taagani ma aha qolo qolo ma aha qof qof waa waxa aad dantu ka dhaxayso waa wada sagxada mid walba wixii u danan baa ka kalana dan wax markay saa tahay waxa weeyaan wax shaqo horta gaadiidkaas u haya ma jirto halkaas uu taagan yahay beteriga ku dhaca wax walba waa halkaas uu taagan yahay waa radid ma shaqeynayo markay saa tahay waxa weeyaan haddana aan qabado fara badan oo iska daba imanaya ayaa nagaga imanaya xagga dawladda iyo dariiq la soo marayo markay saa tahay waxa weeyaan saaka waxaanu la kulanno halkan kula kulanay waxa weeyaan waxna lagu yiri oo amarna lagu siiyay 15ka bisha sagaalad gaari aan ikshooran lahayn ma gelayo dikada berbera su'aashaas waxay tahay dikada berbera ma qof baale ma gaar bay kooto dad ugu xidhan tahay waxa weeyaan anagu taama ogin waxaanu aqbalaynaa maaha markay saa tahay waxa weeyaan ikshooranku kooto maaha ikshooranku waxa leeyahay kooto maaha dadku xorriyad bay ku galaan adduunka qof gidoonayaan ugu galaa qofkii kalena uu diida markay saa tahay marka xigta dadka waxa loo sameeyaa waxa weeyaan dee shirkada tartama loo sameeyaa qof walba dantiisa tuu ka arko ayuu raacaa anagu gaadiidkayganu gaadiid ikshooran isku bixinaya maaha laba xaalad labadaba isugu bixin maayo shaqo uu inshooran iskaga bixiyo ma hayno
مركه هكتا قال سي غاديت سيرفيسكي سبوكي بوليه ماينو مر هذه ساعات هاي مر كان تشني ادي اول بكاغني وحن اسلا غادني ان انان هوشاسو انا نافين حفيز كيغي غاديت وحا ويان دي اسغا حق لها انو كاد له هوشن انو وخي دنو انا نو سو قادو حفيز كو وحن اسميسني حفيز كو وحن اسميسني وخي دنو انا انو نو سو قادو وخي لدي نغو انا او اسغو اسكا كاي هورتاغو wuxuu noola soo saftay gudoomiyihii gaadiidku wuxuu noola soo saftay ikshoorankii wuxuu noola soo saftay maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera